aniga dareenkayga hadda hooyaan ahay, haddana single mother ahay, mar hore ta kaliga ayaa soo korsaday. Ninka daaqadaydu uu dhigan jiray baabuurka, xataa hadduu tashkiil iyo daaqada baabuurka u dhigan jiray, aniga isaga hadda ka horaan isku gafnay. Revenge inuu usoo qaatay ana aaminsana, because cunugtayda boyfriend ma uu noqon karo, waa qof 35 years jiro, naagna wuu qabaa dibadda ugu jirta, isagana waxaa waaye girlfriendna wuu haystaa. Sidaani markan 15 sano ay jirtaa. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo joogtaan soo dhowaada, waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbino hadii eebe idmo. Waxaan la soconnay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, isli in waaye dambe uu ka socday afduub loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed. Waxaan wada ogeyn la soconnay in laba gabdhood oo saaxiibo ahaa, weliba ganacsi wadaag ahaa, in mid la afduubtay midna ay tiri iyada afduubtay. Waxaan ogeyn iyadoo arrintii maxkamad ay marayso. Marka arrimahaasi laftooda waxaa garab socday iyadana gabar kale oo iyadana sidaasoo kale maqneyd oo la waayay. Balse gabadhaasi talow maxay ahayd? Qaabkay ku dhuntay? Xaggee ku dhuntay? Yaa qaatay? Ma kula tahay nin Itoobiyaan in mataqaanaye Kenya ama Nairobi in gabar Soomaali intu ka afduubto in uu la tagayo halka isaga uu doono? Arrimahaasi iyo kuwa badan ma halkan insha allah kusoo gudbin doonaa. Balse haddii aad ku cusubtay jaanalka, subscribe, like, share, intaba waa inuu muhiim, waayo waxa ay qayb ka tahay baahinteena. Haddii intaas aan kasoo laabano, markii laga soo tago labadii xabsa, waa Xabsa Cabdiwahaab iyo Xabsa Maxamed Luqmaan, markii laga soo tago oo arrimahoodii weliba meel ay saaran yihiin oo maxkamadii ay joogaan, arrintoodii weli ma dhammaanin, kowna ma joogto. Balse waxaa garab socotay oon laga warqabin oo iyadana meesha ku jirtay gabar la yidhaahdo iyadana Raxmo, in ay maqneed muddo. Gabadhaasi waa 15 jir, hooyadeed ayaa dhowr jeer ina soo wacday, innagana aan la xiriira markii dambe aan u tagnay, noona xaqiijisay in gabadhoodii ay maqan tahay. Weliba marka iyada ah ee sidaasi ay dhahayso, waxay ahayd waa xilliyadii gabdhaha ay maqnaayeen lalaa. Balse innaga oo mataqaana inta badan ku mashquulsanayn kiisaskii iyaga markaasi socday, laakiin tan lafteeda ay qayb ay ka ahayd, waan dad u dirnay, laakiin cadeymo aan u weynay marka hore, dib waxaa markii dambe aan kasii raadinay cadeymo horle. Waxayna tustay hooyadu muuqaallo oo muxuu ay duubtay CCTV camera, kuwaasi oo cadeynay gabadhii halka ay ku dambeysay markii mataqaan la qaadanay iyo wixii dhanba. Marka hooyadu in badan bay mataqaana arrinta iyada ah ayay ka hadlaysay, laakiinse sheekadu waxay kasoo bilaabatay waa daris. Sheekadu waa daris. Ninka Itoobiyaanka gabadha mataqaanaye lagu tuhmay hadda in afduubkaasi uu geystay, iyo maamada gabadha dhashay daris bay ahaayeen. In badan bay labadooda mataqaana isgacan gaareen, in badan bay wada murmeen. Balse ninka waxa uu mataqaanaye sameeyey in gabadhaasi isaga si allaysu kusoo jiidan karo intuu kusoo jiito, sidoo isaga doonana inuu ka yeelo. Balse hooyadu waxa ay noo sheegtay in gabadha markii u dambeysay loo sheegay ninkaasi inuu gaari intuu ku riday uu la tagay. Weliba gurigii ay tageen oo CCTV camera duubaysay in la arkay iyadoo galba dhar loo xirayo, laga bedelayo, meel la gelinayo, laakiinse la ogeyn gabadhani ma Darooga la siiyey, ma gaangis baa mataqaana ku biirtay oo ma Daroogadii la siiyey ma ay kala shaqeyn doontaa, ma ganacsi kala jiray, ma isaga laftiisa gabadha mataqaana ay doonayo inuu xumaan uu ku sameeyo, intaasi lama garanayo. Weliba waxay sii caddaysay maamada ama hooyada Soomaaliyeed ee gabadha ka maqantay waa hooyo, dhici karta gabadha ninkan inay jaceyl iyo wax la mid ah inay u raacday, laakiinse hooyadu iyada waxaasi ma hoseeyo, oo waxaa weye waa hooyo beerka u leeyahay. Hooyadu markay ka maqan tahay, ka maqan yahay ilmaheeda, inta badan kama seexato walwal iyo walbahaar iyo cataw inta mataqana waa la daris. Markaas saas aan leenahay, waxaan wada ogeyn in gabadhii hadda afduubka geysatay sidii la sheegay iyada lafteeda, hooyadeed aan muuqaal ka qabanay iyadoo mataqaana ay sheegtay in gabadhoodii ay la'yihiin meel ay ku dhibcday, laakiinse gabadhana qorshahaasi kale ay ku jirtay oo lama ogeyn. Laakiinse hooyadu iyada beerka ololayo ilmaheedu raaganayay, hooyo sidaba ilma kama duqmawo kamana waasho,
هدي إلمها دقن أوي هاي هو يدو حاجة إذا دقن كما هي وثري مركا شركة أندب أسر نقرنا وشركة يعني أفضل في كبرنا لوجستي إن دول تجنين أنا هم كاسي ون وحوي وحين أشرك تي مع مدو نكن درس كأي أحيان إن كبر دودي وكتب بيها أفضل كيس وليبا ضد لون ملينا جي أما ضد كم مرتضى كقاعدة كبرنا إن أي متقنا حير حرتي بولس كنا أي وديبتي لكن س لجسي داي مركي واحد لغوي كل عدنا هدي لو بولس وسيدين يراو هالشيك تي حتى كيس كجبر ده إن أي جرسي سي روها هاي أدت بباريستا لكن واحد لغوي قبل واي وصي إجا أفك هذا أي كلام هاي وها النجا أن لين هاي ما هاد أنت بدن وها النجا صوت بين إنه النجا فسر كمندور صارنا موجي أنت بدني أي كسر حجنا ما نقف ينقصو قادنا innaga afayn waxa halkan looga hadalno maadaama dadka inta badan ay ka cabsanaayaan kaamirada inay hor imaadaan laakiin sawiradu iyada diyaar bay arinta iyada iyay waheen ala kulli hal in dawladda lafteeda say iyada no sheegtay arinta iyada way ka gaabisay ka gaabintaasna ay keentay shaki badan oo ku saabsan ama dadka u baxsanan waayay habka gabar loo afduubtay hadii hal mar gabar la weyn lahaa waxbay noqon lahayd laakiin qof deris ila ah gabadh diimo taqana iga qaatay ee xogashay kadaasi way istari weysay taas waxay keentay marka in keeskaasi uu sii socon waayo laakiin hooyadu iyada marna ma aysan daalin oo markasta waxa ay rabtay in ay ogaato halka ku sugan tahay gabadheeda waxa gabadheeda ay qabanayso hadii hatta aan la afduubanin qofkan ay la joogto inay ogaato waxa ay kula joogtay iyo waxa uu yahay taas ay matqana ku dadaalaysay لكن أودم بين سيدنا سوغار سكبر إيده الحمد لله والله هلا إذا واحد بعتاه منا أنقذ من الله هلا لكن س وحنلين هاي حبلها صناعي إلما أذير هيا لو أطرى هو يمكن أطرى أبياشين جبردو إذا نن إسكر رعدي شو كان سي واحد لميدا أما ما تشعل أرعدي يا وحلوليها أنت بدن هبلو والأفضلتي ولا لقيها وصح والدك ولا لا لكن سيقف كان السجى إن واحد سمينا يو ملأ ووجهه واحد سبقو سمي لكن حقيقة وققرنا يا متقن والدك تاسيو اللي بعتبرن وكينيسو حتى مكي لامها أمني جا بارتان أي سمينا يام دب أوجي ما نكر قف السجى أنا جا واحد بدل ما أقولنا هي ما دام إن بدل أكون حجرني دت كان واحد أفضل وانا يكون أفضل وانا أنت وايو كيسكم كي كسو جاران oo baritaanka dawladuna ay sameeyayso adiga laftaada wariyaha ah aad qayb aad ka tahay marka dadka wax weydiinaysaa waad yaabaysaa waxyaaba ka soo maray waxan aqli gal leh ma aha wax inta badan dadka ay kuu sheegayaan ama kuu sheekeynayaan maskaxdaadu ma taqanay ma ay gelayso saas daraadeed marka gabdhuhu inta badan waxan ku eedeynaynaa in xilliyada suqaansiga iyo xilliyada qofka ay jecel yihiin ay aadayaan iyo afduubka halka la saaraan hadda gabadhan alxamdulillah waa la helay muhiimadu waxay ahayd uun gabadhaasi in ay reerki dib u soo noqoto oo la helo waana alxamdulillah taasi waa abshir marka intaasaan ku soo koobaya daawadayaal barnaamijkan intaan barnaamijkan kan kulmadii ebeedno nabadiino